ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow ladan express. Shirkadu oo ladan la ihraaw banaankaas dhigtay wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaage customer in haay oo heshiis la kala jaray yaa may banaankan dhigtay walaage iyo suubiyas shirkadu oo ladan la ihraaw ana may ba oga beelo ma ila shabeelo ka furunta ila shabeelo wixii faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobada wararka caalamka t v-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha t v-ga Kalsan ee Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Qodobadaad ku daawan doontaana warka waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka iyo guddoomiyaha cusub. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gaari walxa qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay waddada geeskeeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa ka warbixiyey markii ugu horreysay heshiis ay kula galeen waddanka Imaaraadka dhisidda dekedda Barbara. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu socdaal ku tagay qaybo ka tirsan gobolka Sanaaga. Dhinaca kale, ganacsadahan ayaa waxa uu ku darsaday lacag dhan $1 milyan Mareykanka dhisidda waddada dheer ee isku xirta gobollada Sool iyo Sanaag. Shirkadda daabacaadda boorarka Sagal ayaa markii ugu horreysay waxay xarun cusub ka furatay magaalada Barbara. Akhbaraadka dibadda wararka t v-ga Kalsan aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ayaa ka qayb galay dabaaldeg ka dhacay magaalada Pyongyang ee waddanka Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale daabadayaal waxaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno wararka t v-ga Kalsan. Habeenay u dhalatay waddanka Korweeshiya isla markaana daadeedu lagu qiyaasay 80 sano jir ayaa waxay sheegtay inay la tartami doonto gabdhaha ku dhaqan magaal waddanka Korweeshiya. Intaas waxay ahayn daabadayaal qodobadii wararka caalamka t v-ga Kalsan ugu door karoona iminkana u diyaar garoowa warkii oo dhan. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay gaari walxa qarxa laga soo buuxiyey isla markaana la dhigay goob dadku ay ku badnaayeen nawaaxiga hotel weheliya waddada Maka Al Mukarrama ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Macalin Mustaf. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay gaari looga sheekeeyey in waxyaabaha qarxay saaran yihiin, kaasoo lasoo dhigay meel aanan ka fogeyn isgoyska Sayidka. Baaritaan dheer kadib, ciidanka ayaa gaarigaasi ka waayey waxyaabihii looga sheekeeyey, iyagoo aan helin qofkii gaarigaasi lahaa. Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya warbaahinta la hadlay ayaa ka digay gawaarida la dhigo meel aan munaasab ahayn, taasna ay amni darada qayb ka qaadan karto. Xalay sidnimadii hore ilaa iyo 8 fiidnimo xalay ayaa baabuur nooca loo yaqaano haryarka ayaa lasoo dhigay meel ku dhow checkpointi lagu baaro baabuurta oo lagu xaqiijiyo. Baabuurkaasi waxaa laga maqnaa muddo dheer, laga soo bilaabo xalay fiidnimadii hore ilaa saaka amaamaha saaka baaritaan ayay ku sameeyeen. Baabuurkii waa la baaray, lagama helin wax ku baaraniyo, laguma helin wax dhaca, laguma arag. Laakiin wuxuu ahaa baabuur lasoo dhigay meel ay ka jirto waxaan ku dhahay saxmi baabuurta lagu baaro. Cid ku imaasana ilaa xiligaasi la waayay ayuu ahaa. Marka waxaanu ku dareynaa dadka shacabka Soomaaliyeed wata baabuurta in meelaha ay dhigayaan baabuurta aan ahayn meelaha lagu talagalay baadinada ah inaysan dhiganin. Muddo intaas la-egna qof intuu baabuur dhigay meel isaga tegay waad garan kartaanoo amni xumada uu keeni karo, baabuur la isu ekeysiin karto, sidaasoo kale soo dhigi karta meelaha khatarta. Marka waxaan leenahay dadkaasi meelaha lagu talagalay baadinada ah iyo guryahooda baabuurta ka dhigtaan iyo meelaha oo macquulka ah, laakiin meel saxmad ay ka jirto ciddii dhibata sidaad ogsoon tihiin. Nimankaana radiidka ah ee ugas waxay caadaysteen inay dadka dhibaateeyaan. Ilaamaha ammaankuna maalmahan waxaa jiro in xogtooda aad si badan loo helayo, xogtaas oo laga helayo markasta shacabka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel dowladnimada. Waxay ogtihiin iskubayo fara badan oo rabaan dadka inay ku dhibaateeyaan in laga hortagay. Haddana waxaan rajeynayaa insha allahu in iskubay kasta oo ay sameynayaan in laga hortago lana soo afjaro insha allahu bilaahi. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey heshiis ay kula galeen waddanka Imaaraadka. Sida warkan uu kaga soo diray magaalada Barbara, wariye Cabdikariin Guunje. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Sacad Cali Shire oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska xukuumaddu ay ku kireynayso marsada Berbera, isagoona sheegay in aanay waxba iska bedelayn hanaankii maamul iyo tii shaqada ee dekedda. isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu imika dekedda waxaa ka shaqeeya si toosa, si dadban, si buuxda, si aan buuxin dadka badan ilaa 3,000 qof. Horta dekedda gidi maxaan idhahdaa dee ma wada wareejinayno, orta runtii ma wada wareejinayno, waxaan dareemaa in runtii wax yara iftiimiyo. Dekedda waxay yeelanaysaa laba hay-adood oo maamula. Hay-ad waxa weeye waa hay-adda dekedaha, waa Somaliland Port Authority, Berbera Port Authority. Sideeday u jiraysaa taa cidna la wadaaga mayno, la qaybsan mayno. Hawlihii la xiriiray maraakiibta soo xiriddooda iyo diriddooda iyo hagiddooda intaasoo dhan weli hay-addaas baa gacanta ku haynaysa. Shaqaalihii u shaqayn jirayna sidii bay u shaqaynayaan. Mar ay warbaahintu weydiisay warar sheegaya in Cabdiraxmaan Boore oo ah ganacsade reer Jabuuti ahi inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii fudaydiyey heshiiskii ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu heshiis cid kale khuseeyey mu ahayn. Meesha de hudheel bay hadoo laga dhigay, qof walbana dawo iman kara. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonay rajaynayaana innaka iyo xiriirka Jabuuti naga dhexeeya oo ah runtii mid qaali ah oo taariikhi ah inaan waxba yeerin. Markii ugu horreysay sidoo kale uu sheegay inay soo qaateen 15 milyan oo xaqul qalina. Kadib markii heshiiskaasi la gaaray, waxaanu si rasmi ah u caddeeyay in lacagtaasi ay jirto. Xilli uu ka jawaabayay su'aal ay warbaahintu weydiisay, waxaana uu yidhi su'aal wanaagsan weeye, waa runtii ku faraxsanahay inaad su'aasha aad iweydiiso. Haa, way jirtaa lacag xaqul qalina, waa 15 milyan. Waa 5 milyan oo lagu soo iibin doono maraakiibtan, maraakiibta soo xidha iyo tag boodka la yidhaahdo iyo pilot boodka, iyo 10 milyan oo cash. 10 milyan cashkana dee toos bay u tegayaan maxaa yidhahdaa ay wasaaradda maaliyadda iyo sanduuqa dowladda. Waxaan u dirayaa bushaar. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, oo runtii aad bay noo nasiib badan nahay. Khayr baa inoo soo kordhay, inoo soo kordhay shaqa, inoo soo kordhay sharaf, baa inoo soo kordhay saaxiib, baa inoo soo kordhay. Marka runtii waa arrin aan u baahanahay inaynu gidigeen baynu soo wada dhoweyno. Cabdikariin Axmed Waxaashi Guunje, TV ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa. Shirkadda daabacaadda boorarka iyo xayeysiinta ee Sagan ayaa markii ugu horreysay waxay xarun cusub ay ka furatay magaalada Berbera, sida warkan uu kaga soo diray magaalada Berbera Axmed Saciid Maxamed. Shirkadda daabacaadda boorarka iyo xayeysiisyada ee Sagalshad ayaa markii ugu horreysay xafiis cusub ka furatay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Munaasibadda furitaanka laantan cusub ee Sagalshad ee Berbera oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday hoolka hay-adda waddaniga iyo Fenku ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, haween iyo inta badan haldoorka gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa munaasibaddaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madax ka socotay xukuumadda dhexe ee Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xigeenka wasaaradda warshadaha Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta. Ugu horreyna waxaa munaasibaddaasi ka hadlay maamulaha xafiiska Sagalshad Berbera, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagalshad Soomaaliland Cabdi Yuusuf R, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay qaban doonto shirkadda Sagalshad. Waxaa kaloo idiin sheegayaa shirkaddu waxyaabaha ay dib usoo kordhin doonto magaalada waxaa ka mid ah shaqo abuur. Haddii hal qof oo reer Berbera ama hal qof oo reer Saaxil ka hawlgalo, dee waa wax. Marka waxa weeye shirkadaha kale ee waddankuna way ku dayanayaano Berbera, waxaad moodaa in intii dekedda uu wax ka soo degaan ay toos u wada dhaafaan oo Hargeysa tagaan. Marka shirkadaha kalena waxaan ku boorinayaa dee magaalada inay dib u camiraan oo shaqo abuur ka sameeyaan oo adeega dad halkan ugu keenaan. Anigoo ka mid ah odayaasha Sagalshad ee Berbera, waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa inaanu dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha dowladdaba aanu discord samaynayno, maadaama aanu anaguna cusub nahay. Dee idiin bayna ay rubuc qarni imika marayso sanadkii 2020-aad aynu xusayno 300% ayaa dhammaan agab ay Sagalshad samaynayso aanu reer Berbera hadda siin idinla saayiraynaa. Hargeysa waynu ka sabnaa.
waxaa iyaguna munaasibadan ka hadlay shakhsiyaad ku hadlay afka bulshada gobolka saaxil kuwaasi uu soo dhaweeyey laantan cusub ee shirkadda Sagal Jad ay ka furatay magaalada Berbera iyagoo sheegay inay aad ugu baahnaayeen adeegyada shirkaddu u fidiso dadweynaha reer Soomaaliland sidoo kale waxaa iyaguna munaasibadda furitaanka xafiiska cusub ee shirkadda daabacaadda Sagal Jad Berbera si weyn u soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariin Aadan Cadde maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka saaxil Jaamac Yuusuf Axmed waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waynu ku dhaqaano adeeg hufan iyo degdegsiiyo oo u samaysan dareenkeenna inaynu ka heli doono xalaali waxaan halbisa ku tegi jirnay waynu ku heli doono siday ballan qaadeen wax kastana baahno hadday shaamadii tahay hadday stikerkii waaweynaa tahay iyo hadday taarkuii gawaadhida lagu shaqleeyayba dib weyno laga haysatay ahayd gobol ahaan arrimaha daabacaadu wiilgara ugu horreeyey oo xafladii stadiumkii meel lagu soo dhowdahay maalin weyn baan dalalayaa 500 oo xafladood oo stiker ah haddii gobolkeenna markaa ay Sagal Jad jirto gobolkeenna baan ka bilaabay oo ka daabici lahayn gabagabadiina waxaa munaasibadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Saleeban Saciid Cali wasiir ku xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Axmed Maxamed Cali Dhagooli waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan ku soo koobaya nin baa Berberahu dheer ka dhistay burcada hoteelka ku dhistay markuu arkay hoteelka Berbera wuxuu isla wada khasaaraysaayo wada jabtay buysaa ninkii baa ii sheegay wuxuu igu yiri hoteelkii burco waxaan ka kabaa hoteelkii Berbera ka Berbera ee la seexda lacagta ka soo xarota ayaa ka burco ka dad badan Berbera ka karaan marka hadday ugu waxa soo yeelay lacag iyo libaab ay ku soo warramaan ay yiraahdaan Sagal Jad tii burco tii Berbera laga kabayay oo aynu wax badan insha Allah aynu ka daabacno xiisna waa ku soo dhaweynayaa xiligan Cabdirashiid waa arrin qurux badan waxaan leenahay dadka reer saaxiil gobolka saaxiil diga dhammaantood waxaa looga baahan yahay soo dhaweeyaan shirkadda la macaamilaan ogaadaan in shirkadda gobolka soo degtay iyo ta kale ay ka uga faa'iido badan tahay ka soo degtay oo ay ka daabacdaan waayo waxay siisay shaqo abuur waxay siisay opportunity u keentay waxaana yareysay kharash fara badan oo kaga bixi lahaa gaadi wa Axmed Saciid Maxamed telefishinka caalamiga ee Kalsan TV magaalada Berbera halka warkaas aad kala socotaan daawadayaal waa TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho iminkana akhbaaraadka dibadda madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu ka qayb galay dabaal deg ay sameeyeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi Kuuriyada Waqooyi ayaa gaadhay kacayaar ka dhacay magaalada caasimadda ee Pyongyang waxa ay korjooga ka ahaa madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi hoggaamiyaha waddankaasi ayaa dusha ka eegay xafladdaasi iyadoona boqolaalo kun oo qof ay socod ku marayeen fagaaraha ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ee Pyongyang kuwaas oo lulayay oo waxyo midabkoodu basali yahay oo waraaqado lagu sameeyay buufino midba kala duwan leh iyo doomaha buufin ka sameysan ayaa sabeynayay biyaha iyadoona madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galay dabaaldega ay sameeyeen ciidanka iyo boqolaalaha kun ee dadweynaha ee ku nool magaalada caasimadda ee Pyongyang waa hagaag daawadayaal iminkana